هيخافون أنا ريتم ogaysiis muhiim ah oo la ogaysiinayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ma rabtaa inaad qaadato waxbarashada maadinta caruurka ee heerka bajulaarka? Waxbarashada barbaariyaha maadinta caruurtu waa waxbarasho shaqo bulsho oo ku saabsan guud ahaan caruurta iyo dhalinyarada, iyo gaar ahaan caruurta iyo dhalinyarada dhiban. Machadka sare ee Oslo Akershus High School Oslo og Akershus wuxuu kugu baaqayaa in dad badan oo ka soo jeeda dadka ajnabiga ahi ay soo codsadaan waxbarashada barbaariyaha maadinka caruurta. Bulshada aynu ku noolnahay waa mid dhaqamo kala duwan ka kooban. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah inay maadinta caruurtu ka dhex muuqato kala duwanaanshahaasi, iyo in maadinta caruurtu u hawlgasho si farsamo fiican ah oo cid kasta oo ka mid ah bulshadu ay ka dhex muuqato. Fadlan soo codso waxbarashadan haddii aad rabto inaad u shaqayso Banavanka. Waa fursad shaqo oo bulshadu aad ugu baahan tahay. Codsigu waxa uu ku eg yahay 15 Abriil. Wixii faahfaahin ah, kala xiriir emailka ah ingrid.bull@hiwa.no ama booqo bogga ah www.hiwa.no.